wafdiga ballaaran ee ka socda qaramada midoobay ee maanta soo gaaray caasimadda dowlad goboleed kirshabeelle ee magaalada jawaar ayaa waxaa hogaaminaya ku-xigeenka ergagaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya anita kiki kabeho, waxaana ay kulamo la qaateen madaxweynaha dowlad goboleed kirshabeelle, qaybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka, dhallinyarada, waxgaradka iyo dadka baahiyaha gaara qaba. Kulamadu markay soo idlaadeen ayaa waxaa sidoo jira warbaahintu la hadlay madaxweynaha dowlad goboleed kirshabeelle Cali Cabdulla Xuseen Cali Guudlaawe iyo Anita Kike Kabeho oo sheegay in loo baahan yahay in si wadajira wax looga qabto arrimaha bini'aadantinimada. The security transition, and most important of all to His Excellency the President, the drought and drought response. Maanta waxaa booqasho wafdi ballaaran ay hogaaminayso ku-xigeenka wakiilka qaramada midoobay ay nagu soo booqdeen Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar. Wafdiga waxaan ka hadalnay guud ahaan arrimaha state-ka, hadday tahay abaarihii, hadday tahay amnigii, hadday tahay dib u heshiisiintii, iyo hadday tahay horumarkii guud, caafimaad, waxbarasho iyo guud ahaan arrimaha bulshada oo dhan aan ka wada hadalnay. Dhammaanna waxaan isla qaadanay in maaragtaya laga wada shaqeeyo, si wada jira lagu shaqeeyo, sida ugu dhaqsaha badanna, gaar ahaan way kala daran yihiin arrinta abaaraha, si degdega in looga jawaabo baahiyaha jiro ayaan ku ballannay. Runtii wuxuu ahay booqasho aad u wanaagsan ay ahayday. Waxay la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ururka maaragtaya dhallinyarada, hadday tahay haweenka iyo curyaamiinta, guud ahaan odayaasha dhaqanka, guud ahaan bulshada qaybahooda kala duwan gooniyo u arkeen, golaha wasiiradana si gooniyahay maaragtaya iyadana maaragtaya loola shiray. Guud ahaan kulanku wuxuu ahay kulan aad iyo aad laysugu afgartay, waxaana laysla qaatay in sida uga dhaqsaha badan haddii lay raalli ka noqdo baahiyaha jira looga jawaabo oo ugu horreyso abaaraha. Runtii waxaan rabaa munaasabadan inaan uga faa'iidaysto dalka guud ahaan abaar aad u baahan ayaa ka jirto. Hirshabeelle ummadda ku nool noloshooda laba qaybood ay aheeday, qayb xoolo dhaqata iyo qayb beeraleyahay aheeday ay noloshooda ku tiirsaneed. Dadkii xoolahana way baabi'een oo roob kama di'in guud ahaan state-ka. Dadkii beeraleyda aheedna wabigii waa qalalan yahay oo beer lama tacban. Marka waxaan dhihi karaa dhibaataan ku roonayn xareedda oon webiga ku roonayn ayaa ummaddii hayso. Cid kasta usoo gurba kartana waxaan leenahay loo soo gurmado. Waxaan cod dheer ku leeyahay dhibaato aad u ballaaran ayaa ka jirto deegaanka oo abaar ah. Dadku waxay taagan yihiin xoolahoodii hadday dhammaadeen, beerahoodiina ba'aan inay ayagu macluulay hadda joogaan. Bokar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle, magaalada Jowhar.